waxuu ku sugan yahay goobtan oo ah beertiisa, waxana uu ku qaataa 6 saacadood oo ka mid ah waqtigiisa maalin walba falista iyo ka shaqeynteeda. Abdikariin Maxamuud Cabdillaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Burco. Waa arday waxbartay, waxaana uu la yimi halabuur cajiib ah. Xilliga aqoonbarashada kadib waxa uu tabcadaa beertan oo ku taalla gudaha magaalada Burco, waxaana uu kala soo baxaa dakhliga uu ku maareeyo noloshiisa. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamuud Cabdillaahi, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Beertan waxyaabihii igu dhaliyay inaan aasaaso waxay ahayd horta markii koowaad inaan noqdo qof bulshadiisa wax ku soo kordhiyo oo wax soo saar leh. Midda labaad aan u doonay inaan abuuro ganacsigaas waxay ahayd inaan abuuro outward life, nolol aan anigu leeyahay oo aan maxsuulkeedii wixiidaba anigu aan leeyahay anigoo heli karayd inaan aabbahay hooyada wax ka sugo ayaan haddana istaybal awoodahaaga tijaabi oo bahalkay ku dhigaan aad adeegti dhulkeenna oo kale aad iyo aad u dihiin gobolkeenna oo ah gobol aad iyo aad biyaha qani ugu ah. Waa waxyaabaha ugu badan ee maanta in la eega ay yar tahay oo anna aan siri waa jaanis ku bannaan inaad eegto. Beertan waxa uga soo go'aa dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kamsarada, qajiga, barbarooniga, salaarka iyo kuwo kale, kuwaas oo tacabkiisa ka dhigay mid aflaxay suuqana ku leh macmiil iibsi. Dalagyada aan beero waxaa ka mid ah horta anaga beertada waa beer gacmood, beeruna waa laba beerriiga beer gacmood, waa 6 shay marka mid lagu darana waa 7. Inkastoo nimka aan kordhinay laakiin waxyaabaha asaasiga mar walba aanu beerno waxaa ka mid ah kamsaraha, salaarka, qajiga, barbarooniga, baamiyaha iyo koostada. Wallaahi horta beerta intii aan waday wax badan bay iga anfacday. Marka hore dee ogtay awoodahayga aan doonayay inaan tijaabiyay. Marka sidoo kale sidii aan doonayay waxaan abuuray nolol aan anigu leeyahay oo markii hore waxaan doonayay inaan riyooyinkayga faraha badan leh aan ku fuliyo halkan oo iyaduba ay riyo ka mid ah nolosheyda ahayd. Kuwiina waxay u egtahay mid fulinaysa. Dhulka dihin ee ku habboon beerashada iyo wax soo saarka wadaniga ayaa waxay had iyo jeer ka taye badan yihiin khudradaha kala duwan ee ka yimaada dalalka jaarka, waxaana uu Cabdikariin qabaa in la dhiirrigeliyo dalagyada dalka iyo sidoo kaleeto dhalinyarada hal abuurka la timi. Beertu sideedaba horta way ka dhibantahay waxyaabaha kale oo marka u horeysa beerta waxaa lagaa doonayaa inaad fahanto waqtiyada iyo geed walba xilligu fiican yahay inuu baxo iyo xilliga aanu ahayn inuu baxo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad fahanto suuqi. Marka horeba dhibaato weyn baa kaaga imanaysaa marka aad bilowga tahay waqtiyadii aanad dhirtii kala aqoon. Sidoo kale suuqii aanad fahansanayn oo dee suuqii maalinba badhaysa maalinna waayaan. Sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor iman kara waxaa ka mid ah marka qaar baa jirta in khudaartaba lagaa iibsanayn oo noqonaysa inaad 4 habeennimo iyo 5 habeennimo adigu aad suuqii ku iibsato, waayo suuqii waxaa imanaya dhirtan ka soo go'da badanaa galbeedka. Caqabada ugu weynna haysata horta waa biyaha. Talabada na haysatana waa sarcan ka imanaya galbeedka oo suuqyadii buuxu dhaafiyey. Cabdikariin Maxamuud Cabdillaahi ayaa wuxuu fariin u diray bulshada kala duwan gaar ahaan dhalinyarada, waxaana ugu baaqay inay la yimaadaan rabitaano kala duwan oo mustaqbalkuwaasi u guuleysta. Horta dhalinyarada waxaan la wadaagi lahaa iyo bulshadaydaba in bilcamalka midda keliya lagaga baxi karaya ay tahay inuu qof waliba ganacsi aasaaso. Bulshada horta qof boqolkiiba boqol ganacsi lamooda aasaasi karayo, laakiin boqolkiiba 70 waa in loo fakaro in qof waliba uu ganacsi aasaasi karayo. Sidoo kale in beeraha aada xoogga loo saaro oo beertu waxaanay bahdaad ku siisaa oo beeruhu ay yihiin jaanis aad iyo aad u bannaan oo ay tahay in xoogga la saaro inta fuuqyada la kicinayo bahalaha la kicinayo. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star Burco.